caawa waxaynu ku bilaabaynaa soomaaliya. Xafiiska ra-iisul wasaaraha Soomaaliya ayaa ku dhawaaqay in guddi loo magacaabi doono baaritaanna ku sameeya waxa ay ugu yeereen afgembi xafiiskiisa lagu samayn rabay, taasi oo dhalisay inay xoogaysato xiisadda u dhaxaysa madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha. Tallaabada ku dhawaaqista ayaa laga sheegay shir ay xalay yeesheen golaha wasiirada ee Soomaaliya, kaasi oo shir guddoominayay ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Roble. Dhinaca kalena, musharaxiinta madaxweyne oo ka mid yahay madaxweynihii hore Xasan Sheekh Maxamed oo ka hadlayay shir lagu qabtay magaalada Muqdisho ayaa ugu baaqay madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo in uu banneeyo xafiiska. Haddaba, si aynu arrimahan iyo kuwo kale wax uga ogaano, waxaa qadka magaalada Muqdisho iminka toos ugu jira wasiir ku-xigeenka warfaafinta ee Soomaaliya Cabdiraxmaan Yuusuf Al Cadaala. Wasiir, soo dhowow uga horreyntii, guddigan maxay baaritaankooda u noqon doonaa? Maxayse baaritaankiisa u yahay? Goormaase la magacaabi doonaa? bismillahi raxmaan raxiim alxamdulillah wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillah sal alla slam mawlid adiga iyo daawadayaasha b b c ba waa salaaman tihiin. Intaas ka sokow, guddigaas walaalow sidaa la socoto waxa uu yahay guddi loogu talagalay in ay baaris rasmi ah kusoo sameeyeen iskudaygii afgembigii ee fashilmay ee dhacay 7-daatanka bishan December ee xafiiska ra-iisul wasaaraha iyo xarunta golaha wasiirada ee qaybo ka mid ah ciidamada muxuu aha militariga Soomaaliya ay isku dayeen inay xoog ku qabsadaan kana hor istaagaan xukuumadda inay shaqadeeda qabsato. marka guddigaas waxaa loogu talagalay in baaris rasmi ah ay ku sameeyaan cid alle ciddii ka dambeysay ee soo abaabushay muxuu ahaa falkaas, ujeeddadii laga lahaa, isla markaana muxuu ahaa loo caddeeyo dadka Soomaaliyeed iyo adduunkaba sida arrintaas u dhacday oo xog faahfaahsan laga siiyo, kadibna dowladdu ay qaado tallaabooyinka munaasabka ah, maadaama falkaasi uu ahaa fal runtii aad iyo aad halis ugu ahaa qaranimada Soomaaliya haddii uusan dalku ka badbaadi lahayna oo ilaahi subxaanahu watacaala iyo qaybo ka mid a ciidamada go-aankoodii unan hor istaagi lahayna caawa meesha aan joogno meel ka duwan aan joogi lahay. waya cabdiraxmaan, ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Roble maalintaas arrintaas aad sheegaysaan ay dhacday wuxuu ku eedeeyey madaxweynaha arrimo kala duwan. madaxweyne Farmaajo, iminka madaxweynihii weeye, inkastoo muddadiisii dastuuriga ahayd ay dhammaatay, maxay tahay waxa uu ku falayaa inuu afgembiyo dowladdii isagu iminka la odhan karo madaxweynaha isagaa ka ah? Mawlid, horta wax badan oo faahfaahinu waxay ku soo bixi doonaan haddii ilaahay uu yidhaahdo. warbixinta guddi waa ay soo saari doonaan, laakiin sida uu ra-iisul wasaaruhu sheegay, waxaad ogtahay ra-iisul wasaaruhu waxa uu mas-uul ka yahay oo loo xil saaray inuu daadihiyo oo uu hogaamiyo doorashada. sida aad sheegtay, madaxweyne Maxamed Cabdulaahi iyo ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Roble marar badan waxay ku kala aragti duwanaadeen sida uu ra-iisul wasaaruhu doorashada u wado, oo runtii madaxweynaha xafiiskiisa muxuu ahaa ay marar badan ka yimaadeen iskudayo in la farageliyo oo laga leexiyo hufnaanta doorashada, taasoo markii horeba ahayd sababtii keentay in ra-iisul wasaaraha, inkastoo dastuurku shaqadan u ogolaa, haddana si siyaasiyan ah loogu wareejiyo kalsooni darro timid awgeed. marka waxaan aaminsannahay afgembigaasi wuxuu daba socday markii la ogaaday in aysan suurtagal ahayn in gacanta ra-iisul wasaaraha loo isticmaalo danaha siyaasadeed ee laga leeyahay natiijada doorashada. marka waa arrin ku salaysan sidaan aaminsannahay doorashada, laakiin salkeedu wuxuu ka soo bixi doonaa baarista guddiga insha allah. waa baaritaan ka soo baxaya waa tiraa waayahay. dhinaca kale, ra-iisul wasaaruhu wuxuu ku baaqay shir la filayay in la isugu yimaado dabayaaqada bishan. madaxdii maamul goboleedyada iminka Muqdisho ayay joogaan, ma shirkaas ayay u joogaan, inkastoo ognahay in madaxweynaha koonfur galbeed uu diiday labada kalena Galmudug iyo Hirshabeel aysan caddayn mowqifka shirkaasi? shirkaasi ma dhici doonaa? goormuusu dhici doonaa? mawlid, shirkaas insha allahu tacaala wuxuu bilaaban doonaa labada maalmood oo soo socota gudahooda. madaxweyneyaasha, sida aad sheegtay, 7 xubnood ee golaha wadatashiga qaranka uu ka kooban yahay, 6 ka mid ah hadda Muqdisho ayay joogaan, ra-iisul wasaaraha iyo gudoomiyaha gobolka Banaadir iyo 4 madaxweyne goboleed. madaxweyne Cabdicasiisna insha allahu tacaala waxaan rajaynaynaa inuu nagu soo biiro oo magaalada Muqdisho u yimaado, kadibna shirku labada maalmood oo soo socda gudahooda uu bilaabmo. shirkan waa shirkii uu ra-iisul wasaaruhu iclaamiyey ee uu ku baaqay, sida aad sheegtay, madaxduna muxuu ahaa ay isla qaateen in horey loogu socdo. marka iyadoo laga duulayo heshiiskii doorasho ee lagu heshiiyey ayuu shirkaasi dhici doonaa, waxaana lagu sixi doonaa khaladaadka doorashada ka soo noqday iyo muxuu ahaa sida doorashadu ay si nabadgelya oo xor iyo xalaal ah ugu dhammaan lahayd. waa tahay wasiir ku-xigeenka warfaafinta Soomaaliya Cabdiraxmaan Yuusuf Al Cadaala, aad iyo aad baad wasiir u mahadsan tahay.